بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو ريال ملك سود نود تعالى ذاك جوكتان وحمد لله أنا جمعة ونكسن وفي البميجة ملاية يوم مقام يوم جمعة عيانكم السلام إنا وأيرو تي في يوم مركلة برنامج شديد هذا وقبل رتين ما نقول بقى جمعة برنامج كنا ما أنت وحنا وما عذرني أمورها الصومالي ده وحنا كسر قادم دونا قطب فنتي آدم مدوين oo isaga gudisa aanu ka soo xulanay qodobada kale oo aan ugu magac darnay 30 sanadood oo gooni isbitaag la gooni isbitaag ah Soomaaliland oo ictiraaf laana iyo sidoo oo kale minimum laan Soomaaliyeed 30 ka sano oo Soomaaliland ay ictiraaf raadinaysay iyo Soomaaliweyn minimum laan iyada lafteeda la raadinayay ama minimum umada Soomaaliyeed loo raadinayay ayaanu maanta barnaamijkeena ku faaqi doonaa mar hore aad inaan soo galno cilad nagu dhacday darteed aan idin ka raali gelinayna waa maxay halka xagee loo dhaqaaqaya geediga xagee loo raraya ayaan maanta markaa arrinteena ay tahay insha Allah barnaamijkeena waxaa inoogu martiya mudane Maxamuud Aadan Jaamus oo ah xogeyaha guud ee markala iyo midnimo sidoo kale mudane Xasan Sheekh Cali ayaan leh oo asna xubinka ah markala iyo midnimo kana mid ah qoyaanada Soomaaliyeed akhyaarta soo dhaweyn kadib waxaan dar ku soo dhaweynayaa Maxamuud Aadan Jaamus een bal taariikh hooban naga sii baahida keentay in gooni isu taaga ama gooni isu taagta Soomaaliland soo dhaweyn Bismillaahir Rahmaanir Rahiim wariye Faisal Abrone iyo Dr. Xasan Sheekh Cali iyo martida ku xiran barnaamijkaba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaanka baadi waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta ereyga ah baahi loo qabo gooni isutaaga jumlad la isticmaali jiray oo aan maqlay horta maaha 1960-kii markii la isku darsaday oo waqooyi iyo koonfur ay israaceen ama Soomaaliland iyo Soomaaliya ay israaceen waxa markii soo ifbaxday cabasho dhinaca waqooyiga ka soo baxaysa oo erayga waqooyina waxaan u isticmaalayaa hadiiba ay daawanayaan dhalinyaro dhalatay 1990-kii ka badi oo reer Soomaaliland oo laga yaabee erayga waqooyi inay dhibsadaan markii la isku darsaday waddanku wuxuu noqday Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dabadeedna waxaa loo kala tilmaami jiray waddanka koonfur iyo waqooyi marka isku darkii ka badi 60-kii ka badi waqooyi haddii cabasho ka jirtay waxa ay ahayd cabasho ku saabsan saami qaybsiga iyo cabasho ku saabsan in siyaasad ahaan iyo manfaac ahaanba koonfurta ay wada jiraan oo waqooyigii asagu calanka iyo midnimada geeyay oo siyaasad ahaanna ka saameyn liito koonfurta manfaac ahaanna uu kaga liito oo sida koonfurta horumarka iyo dhaqaaluhu u galaan u galin marka cabasho siyaasadeed baa jirtay laakiin ma maqal anigu marna in la yiraahdo baahi gooni goosi baa jira hadaba hadii markii hore ay jirtay cabasho siyaasadeed oo arinta ku saabsan oo ay markhaanti ka tahay inqilaabkii 1960-kii saraakiishii Xasan Kayd uu hoggaaminayay oo Cabdullaahi Kongo qaybta ka ahaa saraakiishaasi Cabdullaahi Kongo markuu waramayay wuxuu sheegay in ujeedadoodu ahayd in ay waqooyi gacanta dawladda dhexe ka soo saaraan oo mar kale la sameeyo wada hadal iyo gorgortan la sameeyo oo waxa ay aaminsanaayeen ama ba jirteeba inay shuruud la'aan ku tageen sida daraadeed waxay rabeen inay hadeer gorgortan dhameystiraan oo ay shuruud ku galaan markii la soo gaaray asaaskii SNM laftirkeeda sida qoraaga la yiraahdo Cabdullaahi Beershiya oo buuggiisa raad ku sheegayo ambaqaadka SNM wuxuu ku saleysnaa cabasho siyaasadeed iyo in xukunkii dawladdu uu hal beel gacanta ugu jiro sida daraadeedna markii hore waxay ambaqaadeen in beelaha ay aaminsan yihiin inay xukunka dawladda ka maqan yihiin sida beesha Hawiye iyo beesha Isaaq iyo beesha Samaroon ay jabhada maysan qorshahaas waa waxay wariyeen dawladda in beesha Daarood leedahay marka waxa ka muuqata marka laftirkeeda inaan gooni isu taag ama gooni goosasho la rabin laakiin la rabay awood siyaasadeed la raadinayay oo ay ku hoos jirto manfaaciina marka sidaasaan waxa jirtay cabasho siyaasadeed laakiin gooni goosadku
wuxuu yimi markii dowladdii maxamed siyaad barre ay dhacday kadib buu yimi hase yeeshee markii hore qorshaha ama snm ha noqoto amaba wixii ka horreeya ha noqdo snm goni goosid ma uu jirin laakiin sixitaan baa la rabay maasanta aad baad umahadsantahay waan kugu soo noqon doonaa dr xasan sheekh cali ayaan leh isla su-aashaasi gooni sutaagaasi maxaa keenay baad isleedahay adigoo ogaanta iyo intii aad waxbaaraysay soo dhawow horta gooni sutaag wuxuu ku yimid saan u malaynayo inay tahay uun waktigii isbedelku uu dhacay jabhadii soomaalidu kumay midoobin dalab kuwii milatariga ahaa u s c baa ka dambeysay maxaa haydana s n m s s d f waxaa la moodaya cabdillaahi yuusuf markii la xidhay inay iyadu yaro gaabisay inkastoo maxamed abshir walde uga dambeeyey haddana way yaro qabowday dad badanna way soo hoydeen oo cafis iyo wixiiba way iska daayeen milatarigii marka s n m baa ugu xoog badnayd u s c baa ka daba timid marka labadoodani dalad kumay midoobin marka barnaamij qaran oo jabhad heer qaranhi may jirin laakiin jabhada milatari oo quwad leh way jireen oo waa s n m iyo u s c iyo s s d f oo ka horreysay iyo s p m oo iyaduna markii dambe abuurantay marka horta mushkiladda aan ku dhacnay waxa weeyaan mushkilad dowladda dumiyey laakiin marnaan dowlad la-aaneed oo jabhadihii oon midnimo kusoo galin waddanka marka naajiral ba iska ahayd in waddanku go-go-o marka marnaantiibaa qolaba sii buuxisay xamar waxaa kursiga kusoo booday cali mahdi oo manifesto ka tirsanaa waa la qoonsaday u s c baa tiri saas sax maha marka xaggaa waxaad moodaa military iyo civil in loo kala jabo oo cali mahdi uu manifestada xisaabiyey marka loo arka inuu inqilaab yahay oo kale hadda isagoon awoodba haysan reaction weyn baa laga bixiyey waa kuwan cali iyo cabdibudu colloobay marka koonfur sidaa u qasantay iyo xagganna s n m t markay soo gashay maadaama aan lagu midaysnayn markii s n m t ay jirtay waqooyiga jabhadnimada lagu midaysnayn oo iyaduna jabhad reereed ay noqotay aakhirkii reeruhu way kala baxeen oo colaabtu kayaa jirtay marka s n m way isfidisay goboladii daafyaha iyadoo marka hadda ciidamada bartilmaameedsanaysa ujeeddadu ma ahan inay dad qabsato laakiin ciidamadii dowladdu saldhigiya ku lahaayeen matalan awdal oo kale goryo cawl iyo jiri oo kale deganaay marka ilaa heer waa loo garaabi karaa maxamed siyaad barrena waddanka kama baxin oo godu joogaa sanad iyo bal wuxuu ka baxay waddanka april 2009 oo dibadda umu dhoofin markiiba marka cabsi weyn oo waxaa jirtay ah maxamed siyaad barre iyo reerkiisii oo dee marka maadaama ciilkii lagula dhacay dowladnimo daarood isdaafacaya axmed cumar jees marka laga reebo intii kale inay soo rogaal celinayaan oo xamartan aad loo bililiqaystay waxay iska ahayd hadduu lacala daarood naga adkaado dhulka ayuu ha ugu yimaado marnaan oo sidii ruushkii napoleon kusoo duulay dhulkao dhan guway si uu yani ciidankii faransiiska u jebiyo oo kale hawiyuhu ogaanbay iyo u rujisteen wax walba daaroodkii baa soo laabanaya siyaad barraa waddanka ku jira marka mushkilad adugu mashaqaa dhacday mashaqa aad weyn laakiin ta ugu weyna waxa weeyaan in heerkanba lasoo gaaro may ahayn oo jabhadaha soomaalidu inay marka horeba fikrad ka haystaan bay ahayd waddanku wuxuu ku dambaynay s n m hadday inuu niyadda ku haysatay inay waddan gooniya abuurato dee taasi wax laga xishoodo maah aaya ka talin iyo gobnada wax laga xishoodo maah inay 80-meyhiiba u bareedho markay dhowr sano maraysaba inay dee wax xisaabiso scobeka dib loogu noqdo s n m yay khusaysaa ma soomaaliya o dhan bay isbeddel u raadinaysaa ma ree waqooyi bay isbeddel u raadinaysaa ma isaaq bay isbeddel u raadinaysaa ma irir bay midaynaysaa maxay tahay yani marka ujeeddooyinkeedii baa baaxsanaa oo calooshay ku seetay muraadkeeda hal muraadna maahae way qaybsanayd qof walba wax buu aaminsan yahay waxaa laga yaabaa agwaaniinta ku biiray ee s n m t hadraawi iyo gaariye iyo sheekha s n m ku biiray inuu ka arag duwan yahay marka siyaasiga marka movement bay ahayd laakiin may ahayn gowl cad may lahayn goolkeedu wuu ballaarnaa kaliitaliyuu ha tago baadilku ha dhaco shacbiga la dhibayo ha laga saaro wax guud bay ahay marka horta kolla marnaantaasaa dhacday laakiin waxba kuma jabna shacbigii waqooyigu burcay ku shireen nabad bay raadiyeen waxaa kala haate eeg meesha ka marnaa waxa weeyaan maadaama markuu waddanku dumayay intii ka horreysay aan siyaasad lagu midaysnayn gaar ahaan jabhadnimo lagu midaysnayn political pluralism yacni inaanay midnimo midnimo ahaanteeda u noqon wax xaaraana ama wax laysku khuukhiyo
as long as qofkan midnimada wataa uuna ahayn qof bundu wato dadka xoog ku kaxaysanaya. Marka hadduu jacaan maxamed qaadi midnimo aaminsan yahay uuna qooli ku kaxaynayn ummadda, yaanay taasi cabsi gelin. Hadduu siilaanyo rabo goonid ku taag uuna dadka xoog ku marinayn, taanaynaa la isku quuqay. Marka soomaalidan innaga lixdeena dhibaatadan haysta waxa weeye, haddaynaan isku waynayn meesha oon koonfurtii uga jajaban lahay, aynaan hogaamiye kooxood lahayn, aan dimuqraadi nahay, inaan kala baqna maaha. Marka dadkan xamar tagaya hay noo yimaadaan, yayna midnima haaraan noqon. Adoo geesi magagixiyo doctor, waanu iman doonaa midnimada halkaa ii joog. Mudane waxaan u yeerayaa jaamuus, qodobkayga labaad ayaan u gelayaa. Mar haddaynan muddo dheer kadib, maanta 30 sano ayay ku dhowdahay inta gooni sutaaga Soomaaliland inta badan laga doodaya, ama qolay leeyihiin waan goonay, qolna leeyihiin maynaan kuyin. 30 sano kadib, mar haddaana Soomaaliland beelihii wada deganaa ee 5 gobol wada deganaa aysan ku midaysanayn, waa maxay waxa kale ee isku xiri karaya dadka reer waqooyiga? Soo dhowa mar kale. Horta waxay tahay in la qiro reer waqooyi marka keliya ay midaysnaayeen waxay ahayd 1960-kii markii aynu isticmaalka Ingiriiska ka qaadanay xornimada. Waxay kaloo ku midaysnaayeen raadinta midnimada Soomaaliyeed, oo midnimo ayay ku tageen xamar oo ay ugu darsadeen koonfur. Xilligaasaa siyaasad ahaan waqooyi midaysan ugu dambeeyey 18-kii May 1991-kii lasoo gaaro, waa in la kala saaraa Soomaalilandii 1960-kii, Soomaalilandaas oo reer waqooyi ku midaysnaa oo siyaasad ahaan ku midaysnaa oo mabda ku waxay ku biirtay koonfur bay ku biirtay, oo waa tii lagu sameeyey dowladdii Soomaaliyeed ee Somali Republic la oran jiray. Soomaalilanta kasoo bilaabatay 18-kii May 1991-kii reer waqooyi siyaasad ahaan kuma midaysna. Haddii la leeyahay waxay ku timi doonis shacabna, waa qayb ka mid ah bulshada reer waqooyi taariikhan waa loogi. Cidda leh 1991-kii beelaha waqooyi waxay deen burco waa runtood, laakiin beelaha waqooyi oo looga colaada dhex taalay ama dhex martay waxay isugu yimaadeen in lagu soo gebagabeeyo heshiiskii nabadaynta ahaa oo sheekh kasoo bilaabmay. Halkan laisugu yimaado lagu soo gebagabeeyo waxaan wadaa burco kasoo bilaabmay in laisugu yimaado lagu soo gebagabeeyo, laakiin heshiis dowlad lagu dhiso layskuma ogeyn. Wixii halkaa ka dhacayna dad badan oo goobjoog ah waxay leeyihiin waxaan lagu talagelin baa meesha la keenay. Cala kulli xaal, Soomaalilandii 1991-kii burco ku samaysantay way ka duwan tahay Soomaaliland 1960-kii. Marka Soomaalilandii 1991-kii May dadku siyaasad ahaan kuma midayso, seeba marka bulshadaas laysugu keeni karaa loogu midoobi karaa. Haddeer meel baa la joogaa iyo xilli siyaasadeed baa la joogaa. Sida lagu midayn karaa haddeer xoog inay noqoto ma, oo bulshada bariga degan Sanaag Bari iyo Sool dhibaato weyn bay ku tahay, xanuun weyn bay ku tahay in xoog lagu miday, in xoog xuduud lagu soo xiro, waayo noloshoodu waxay ku xiran tahay Bari. Qofka Baran jooga noloshiisu ceergaabo kuma xirna, Barberana kuma xirna, waxay ku xiran tahay Boosaaso. Waxaa laga yaabaa gurina inuu Boosaaso ku leeyahay, gurina uu Baran ku leeyahay, ama uu Garowe ku leeyahay. Kan Laasqore jooga waa la mid, kan Dahar jooga waa la mid. Marka sida keliya bulshada lagu midayn karaa waxa weeyaan, oo aan filayaa inay suurtagal tahay haddeer, kow, horta xorriyatul qowlka in la ogolaado, oo dadkaasi Soomaaliland kuma diidana, Soomaaliland ahaan uma diidana, reer waqooyi ahaan uma diidana, laakiin mabda'a gooni oo goosadka waa la diidan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in loo ogolaado qofku in mabda'iisa ah midnimo doonka uu Soomaaliland dhexdeeda ka sheegan karo. Haddii dadka loo ogolaado inay mabda'ooda midnimo doonka sheegan karaan, doodooda Hargeysa dhexdeeda iyo Burac dhexdeeda ka dhiiban karaan, dadku markaa waa soo dhowaanayaan, waxayna dareemayaan meel ay wax ku leeyihiin inay tahay. Waana in haddii wax la wada leeyahay waa in qof walba uu ra'yigiisa sheegan karaa, oo meesha aynu wax u qaadayno aynu talada ka simannahay. Laakiin haddeer waxaad moodaa inaanay ahayn waxbaynu wada leenahay, laakiin ay tahay waxan anigaa wata waxbaana kaaga ogolahay.
laakiin sidaas dadku raali kuma noqonayaan. Marka si loo helo rayuqooyin midaysan, ko waa inay ku bilaabantaa in ra'yiga qof ra'yina aanu ahayn muqadas, gooni-goosadkuna ahayn midnimaduna aanay muqadas ahayn, labadaba laga doodi karo. Sidaasaa dadku isugu soo dhawaaday. Waayahay, waa kugu soo noqon doonaa mudane Jaamus. Doctore, ayaan su'aashaas isla su'aashaasi mar haddii bulshadii sida uu sheegay mudane Jaamus Soomaaliland wada joogtay ama reer waqooyi ay wax siyaasada ama hoggaan aysan ku midaysnayn, waqtigan uu socdo waayo badanna uu ku xeeran yahay iyo dhibaatooyin badan, sidee bulshadaasi iyagoo mabaadii kale aysan ku midaysnayn reer waqooyinimo ahaan la isugu keeni karaa oo timahooga dhan uga wada xeermi karaan? Soo dhawow. Waad ku mahadsan tahay Faisal. Horta Maxamuud si fiican buu u sheegay, laakiin qodobkan horta reernimada wuu sahlan yahay oo waa laga gudbi karaa, si toosaaba loo odhan karaa. Anigoo dhulbahanta ah qiir gooni istaag ma haysto, anoo Warsangeli qiir gooni istaag ma haysto, meelaha daafiyu kulligood geysa gada bursi isaaq kelihatun baa qiir gooni istaag haystaa oo jihad militariya, sababtiisa dowladdii qaranku ay ku taagsatay meel walba lagu laayay xamaroon dagaal ka socon lagu laayay meel walba lagu laayay. Horta goon isku taaga macquulka Soomaalidu inay la yaabta aanay ahayn waa mid isaaq dhulkiisa ku eg. Marka Soomaaliland isaaq laan ku eg waa xididi Soomaali labun baa la gudbo, waayo dhinacu baynu raacaynaa. Haddaan u kala qaybino, haddaan dadka u kala dhigno, maadaama jabhadihii baabe'een, haddaan idhaahdo isaaq iyo Soomaali weyn baa ishay, haddaan saasaaba u dhigno, isaaqii waa adoon Ilaahay, adoon Soomaaliyeed maaha. Ilaahay uma abuurin in Soomaali maaweeliyo. Hadduu muslim ku yahay ama dambi kaga yaraanay, Soomaali weyntuu dhammaanteed eriyo, diin ahaan way u bannaan tahay. Soomaaliduna waa inay taa u fudaydisa. Hadduu maqnaashiyeenna muslim ku yahay, waa inaan xuduud kala ballannaa, aynu fasaxnaa. Haddaynu u baahan nahay inteena kale, inteena kale odhan baa waxaad ka soo qaadaa in isaaq ilaahata qabyadani ay tahay. Goon isku taago, isaaqu haddaba gar buu leeyahay, maadaama uu xamar ikhtiyaar ku tegay lixdankiina uu midnimada doortay, xamar umuu tegin in layska xukumto. Marka hadduu wax tabayo way u bannaan tahay in la dhegaysto. Waagii horena in la dayasada may ahayn, markuu xasankeed hadlayay, markuu cigaal xilayo, cigaal isagu inqilaab baa ku dhacay caadi oo heer qarana, laakiin marka dambe cumar carti iyo ismaaciil albukhari iyo laxankariya ha noqoto, snm ha noqoto, isaaq waa la dayasaday. Isagiina si fiican iskuma cabirin oo waqooyinimadii iyo reernimadii labadiibuu iyaas kaga qasan, oo dee reernimadiina way u bannaantaho reer uu yahay, waqooyinimadiina caalamku ku qaato kama hari karo. Marka isaaqu Soomaali weyn uu ka garhelaya. Soomaali weyn marka waxaa la gudboon hadday waddankeeda midnimadiisa jeceshahay, Soomaaliya waxaa lagu midaynayaa sideedaba dhulka isaaqa. Murcaada laftigeeda lagu ceebeynayo inay kala goysay Soomaaliya iyadaa caasimad looga dhigaya. Marka Soomaali weyn go'aan ha qaadato inay isaaq u baahan tahay iyo inayna u baahnayn, inay waddankeeda midnimadiisa jeceshahay iyo in kale. Hadday waddankiisa midnimadiisa jeceshahay, Soomaali weyn oo isku wada dhinaca isaaqa ha doonato ama ha kala ballanto xuduud, labadaa mid unbay noqonaysaa. Isaaqna waxba inuu siciilo maaha. Dowladdii isaaq way u hagaagsan tahay, isaaq dacwad kama ah. Beelihii daafiyaha uma shaqaynayso, qalbigooduna kuma dhanna, laakiin isaaqii dacwad kama ah. Isaaq saami qaysi raadinaya ma jiro. Dimuqraadiyadiisi way u hirgashay, haweenkiisa hadduu dalan yahay ina iyaga ka dhaqaa, laakiin dowladdiisi way u hagaagay. Innagaa la hadna isaaq waa inaan ama xuduud kala ballannaa ama u tagnaa. Hadda waxa weeyaan, haddii midnaan Soomaali aan doonayno, kubadda Soomaali weyn baa haysay. Soomaali weyn daliisheedu maxay tahay? Midnimo iyo Muqdisho la isku tolay. Muqdisho Muqadas iyo Xulatoona maaha, midnimo qaranna Muqdisho kuma xidna. Muqdisho Afrikaan baa inagu waardiyeeya, waddankeenna aynu waqooyiga ku midayno, isaaqna dib haiskugu noqdo. Horta Soomaali weyn iyadu waa inay abaadka isaaqa celisaa, oo 20 sannadood uu jabhad ahaan la joogay, wuxuu u qabtay iyo midnimada lixdankii uu xamar tegay intaa abaalkeedii hal la celiyay. Isaaqna xanuun baa ka keenay inuu gooni isku taago, isna dib haiskugu noqo. Marka qodobkii midnimadu waxa weeyaan Soomaali weyn u xamaan xilxidanaysa ina dhulka isaaqa ku midowin, oo saluugaysaba Soomaaliya isaaq kalehata ka maqan yahay, iyo Soomaali weyn waddankeeda midaynaysa oo saluugaysa Soomaaliya isaaq kalehataba ka maqan yahay. Marka horta Soomaaliya waxaa haddii la midaynayo dhulka isaaqa lagu midaynayaa. Soomaali weyn bayna tahayna go'aanka ha qaadato. Isaaqna inuu waxba ereeriyada maaha beelaha daafyaha. Gobolnimadiisu waa hididhi hadday intiisu deeqdo. Hadday isaaq kaga dhegan tahay inuu gooni u baxo, intiisu waa inay deeqdaa. Gada bursi ma taaban karo, ciise ma taaban karo, dhulbaanta ma taaban karo, intiisu waa inay deeqdaa. Laakiin haddii intiisu markay go'aanka haddii la qaato in Soomaaliya la kala gooyo oo laga waddan ay noqoto waddan isaaq la'ana oo Soomaaliland uu noqon karaa, loo baahanaya Soomaali weynta laftigeedu
bilaash bay ku rabtaa midnimada muqdisho iyo midnimo isku tashay. Marka kaalinta koowaad ee midnimada Soomaaliya waa muqdisho iyo midnimo la kala furo iyadoo loo xamaan xidhxidho in dhulka isaaqa lagu mudo. Taasna waa mise wayahay waad mahadsan tahay maxamuud. Su-aashaasi waa rawnaa ka weydiiyo maadaama aad soo qaadeen beelaha darafyada Warsangeli iyo dhulbahanta iyo Gedagursi, aad ka hadasheen iyo beesha dhexe inaysan mabda'an Somaliland aysan ku wada midaysnayn, misna ay wada yaalaan oo meel wada degan yihiin, horeyna wada deganaan, iminkana wada deganaan doonaan. Intaa marka laga yimaado wax kale oo maanta oo wada hadal ah miyayna jiri karin? Laba arrimood baan kala saaraya. Midi waxa weeyaan sida Dr. Xuseen Sheekh Cali u sheegay, eedda ay beesha dhexe ama dowladdii Soomaaliyeed ka tirsanayso meesha ay wax ka bilaabmayso waxa weeyaan in la yidhaahdo oo la isweydiiyo maxaa dhacay, sideese wax u dhaceen. Qaranka Soomaaliyeed eedii uu ka galay qayb ka mid bulshada Soomaaliyeed waxaa laga sugayaa in la baaro oo meel la saaro. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waddanka oo dhan dagaal baa ka dhacay oo waa la islaayay Soomaali Wales. Arrintaasi waa run, laakiin dadka koonfurta Soomaaliyeed degani si ay uga gudbaan baa uga gudbeen, way ka gudbeen, arrintaa ma joogaan. Meesha uu nabarku weli damqan yahay waa Waqooyi, qayb ka mid ah bulshada reer Waqooyi oo dowladdii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed ka sheeganaya xasuuq, bal ay tahay in la qiro in qarankii Soomaaliyeed xasuuq u geystay. Waana arrinta lafdhabta u ah gooni isu taaga. Arrintaasi marka horta waxay u baahan tahay in guddi loo saaro qaran, qaranka Soomaaliyeedna uu mas-uuliyaddiisa qaato, la baaro, meel la saaro. Dadka dhibaatadaas loo geystayna haddeer maanta ma rabaan argoosi, magdhowna ma rabaan, laakiin waxay rabaan garowsho. waxaa taas ku lamaan iyaduna in reer Waqooyi laftirkiisu si uu si fiican ugu kala bogsado wixii SNM ay samaysay iyada laftirkeeda meel la saaro. Bulshada reer Waqooyi haddeer ama galbeed ha joogto ama bari ha joogto, SNM eed baa laga sheeganayaa iyada laftirkeeda inay xasuuq samaysay. Xasuuqna waa xasuuq. Maraykanka intaan aanay ka qaadan xornimada waddankii Ingiriiska waxaa aana xasuuq la yiraahdo xasuuqii Boston, shan qof kaliya lagu dilay oo shacab ah oo ciidankii Ingiriisku ay dileen. Marka xasuuq horta waa xasuuq. SNM waxaa laga yaabaa inay yiraahdaan amarka SNM ay bixin, ciidan SNM ay ahaayeen, SNM waxaa la rabay inay ciidankooda gacanta ku hayn karaan oo xukumi karaan. Haddii xukumi kari waa iyaga ee dale. Marka haddii wixii Waqooyi ka dhacay reer Waqooyi kala sheeganaya oo xasuuqyadaas ay ka mid yihiin laysaga garaabo oo garowshiya, layska bixiyo, layska cafiyo, wixii qaranka Soomaaliyeed laga sheeganayeyna garowshiya laga keeno oo layska cafiyo, horta waa bilow aad iyo aad u wanaagsan. Haddii markaan Waqooyiga usoo noqono, wixii Waqooyi ka dhacay kala sheeganayeen xasuuqyadii oo iminka la yiraahdo waaba laga gudbay, laakiin mar haddii la sheeganayo tii dowladda Soomaaliyeed ay gashay, tanna waa la sheeganaya. Waayo waxaynu xasuusanaa shirkii u dambeeyey ay isugu yimaadeen Soomaaliland iyo dowladda federaalka oo Jabuuti lagu qabtay, gabar baa boorama ka hadlay, waxay lahayd beesha dhexe xasuuqeedii dacwad bay ka gudbistay, anagu kaygeenu gudbisanayna. Marka waa dareen jira oo u baahan isaga laftirkiisa in meel la saaro. Haddii halkaa laga soo gudbo, kabacdi marka waxaa imanaysa in reer Waqooyi isweydiiyo oo yiraahdo war si uusankeenu meel ugu wada jeesto, waxaynu haddaynu waxaan wada leenahay wade. Dabcan maamulka haddeer Hargeysa ka jira wuxuu leeyahay Waqooyi oo dhan baan metelaa, reer Waqooyi oo dhan baan metelaa, reer Waqooyi oo dhan baa burca ku shiray. Haddii ay saas tahay, dee marka waa in laisdhegaystaa marka oo cabashooyinka ka jira galbeedka iyo bariga oon fikirka gooni isu taaga lagu diidan yahay, waa in laisdhegaystaa oo heshiis lagu dhaqdaa marka. Wayahay, aad baad umahadsantahay qaybihii u dambeeyay barnaamijkeena aan ku sii shaqaynaa. Dr. Xasan Sheekh Cali ayaan leh, mar haddii bulshadii reer Waqooyi magaca ku midaysnayd ay kala taagan yihiin oo qaarna ay leeyihiin Somaliland oo gooni u go'aysan nahay, qolana ay leeyihiin maye annagoo dad Soomaaliyeed baana Soomaali weyn baan aaminsannahay, Soomaali markaa midnimadeeda maxay u taraysaa? Haddiiba reer Waqooyi uu kala laablaado, maxay midnimo Soomaaliyeed ka qaban kartaa ama u tari kartaa reer Waqooyi habkan oo mar kale koonfur ku noqdo?
amaasani de faysalka horta midnima iyo gooni isku taag waxa uu khilaaf ku ka imanaya waxa weeye markay labaduba qasab yihiin waqooyinimadiina marka hargeysa caasimada iyo xuduud isticmaal lagu tolo ee la yiraa waddanka qasabaa lagu midaynayaa hargeysa caasimada xuduud isticmaalna waa in la gaadha taas waxay khilaafsan tahay taariikhdii waqooyiga oo dowladda soomaaliland dhaliyaheedu muxuu yahay hadii la ilaahdo taariikhdii soomaaliland bay khilaafsan tahay oo ingiriisku marka ugu muhiman dowlad qaran ugu muhiman oo reer waqooyiga reernaba dowlad ugu muhiman reerka kale bulsan geli xoraa heshiis la galay ingiriis burti xoraa ciise xoraa saaqiyo saddex beeloodba buu heshiis kula galay habar wold treaty bilxaaji treaty iyo habar jaclo marka saasaa lahaa oo markii ingiriisku soo galay beelo xora baa lahaa haddeerna waa in beelo xora lahaada oo laysku duulin laakiin sida midnimadii way sahlan tahay horta haddaan layskasbaynba horta wixii dagaalee dhacay maanta horta dagaal active oo beel iyo beel meelba kama jiro horta gaar ahaan beri iyo baarood iyo hawiye oo meel kastiya meel laba qolo oo kale cidi isku jirayaan ma jirto hataa gaalkacyada qaybsan inteeda badan waa nabad ilaa 1990 bilowgii hore u s d markay soo gashay mooyaane waki cabdilaahi yuusuf iyo caydiray ka heshiiyeen marka majarsan iyo xitaa haba gidir gaalkacyo degani dagaal active war iyo hadda marka haddadan aynu hadlayno kama dhex taagan marka beelnimadan lagu riixayo khilaafka iyo beelahan la siyaasadaynayo idinkaa sincad iyo qabaail baad siiyin iyo kanaa kana laleeyahay waa siyaasi saaqida unbaa taa marmarsanya ka dhiganaya ee beelaha ayaan marmarsanya laga dhiga waxa weeyaan waxaan ku noqonaynaa saacaddaan dib u celinayna dagaalkan sokeeyo dhan isaga waan ka heshiin karnaa waaba laga heshiiyeyba waaba la saafiyeyba aan 8-6kiiba tegnayba 8-6kiiba marku maxaa qaranaga ra-iisul wasaaraha ahaa maxaa maqnaa wey idan watan xasankeed basaa loogu dumeeraysanaya war xasankeed waa laga yimid cabdirashiid dowladdiisii hore way dhacday cabdirasaaq baa yimid reer waqooyigiibuu iyo imtixaanaad buu qaado wuxuu taliyaan ugu diidana inuu kasoo saaro taliyaan iyo u dhalilsanaa efficiencygiisa inuu yani saaqad yahay oo uuna ku fiicnayn maamulka iyo waxan marka xukunkii ingiriisku dee ka hoos sageeyay cabdirasaaq xaaji xuseen markuu horreer joogay wuxuu aaminsanaa reer waqooyigu aqoontooda haba yaraato soomaalidama aqoonteeda wa yarto gumaysaxuma barane inay yani war ka fig leeyihiin marka waa kan imtixaanka qaadaya reer waqooyi badan ay bijiya noqonayaan laakiin taasi waa civil serviceki marka civil serviceki reer waqooyigu cadaalad way ka heleen may cadaalad in ka badan bayba ka heleen maxaa yeelay shaqaa u banaanaatay markii la yidhaaf ingiriis baa lagu shaqaynayaa iyo sideeibaa soo qaadato ra-iisul wasaare iyo cabdishariir cabdirashiidna madaxweyne yahay markaasuun bay tahay in laisdhex taago oo la yidhaa lixdeenni gobolka naloo soo celiya lahada haddaan u baahan nahay waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baa laynaga dhigay haddaan taa ku dulman nahay lixdeenni aan la soo noqono xaggii xildhibaanada waxba aynaga dhinnaa kolka populationka loo eego 54 bay ahayd inay xildhibaanadu noqdaan 400 54 xildhibaan inay noqdaan bay 300 bay lahaayeen oo lama sixinta marka xildhibaanadna way naga maqan yihiin gobolladeenni waxaan rabnaa inay soo celiyo koonfur lixdeenni lagama taaban inagaa lixdeenni laba laga dhiga haddii taa dacwad laga yahay weye marka halkaa waa waxba laga sixi karaa waayo midnimo layskuma khilaafsana laakiin shuruud la-aantii layskugu biiray ayay xisaabtii khaldantay maaha in koonfur wax kaa boobto u qasaday sidaa reer waqooyigii 300 bay meesha ku tageen kuwana daakhiyadoodii laba goor bay korodisteen oo 90 koonfurtu laba goor bay 20 korodiseen intii daakhiyada ahayd marka waa in laisweydiiya la yidhaha populationka lagu salaynaya marka waa la sixi karaa taa marka haddii la doonayo wax la hagaajiyo dee waad odhan kartaaba waqti nabad lahaabaa jirsay la marqaansanaay 1968 maarag ahaa haddii waqtigaa inay wax hagaageen loo malaynayo la daweeyey wixii 19 la dabayay maxaa kale maqan xagga ciidamada imaan ku dulmannahay waa wax isweydiin xisaabtan feedback marka wadanma dumaya imikana halkan la joogo maadaama soomaaliland ay ka fiican tahay soomaaliya waan afrikaanna waardiyeynayn madaxweynaheenana dadkeedu doorto waddanka waqooyi ha lagu mideeyo caasimadii waqooyi u beddel 6-6 ku noqo dadweynaha ku salee maxay ahayd inay proportional representation samee oo bisari boramii hore soo celiya awda ku magacaaw isri ceregaabo sinaa ku magacaaw saa kuwad markaa populationkii sidaa loo eego mustaqbalkana dee tirakoob aynu samayna waa la ogaan doonaa sida loo kala badan yahay laakiin 6-6 haddii lagu noqdo raxan weyn daakhiliyad la siiyo federaalka layska daayo adaga ee qoortaga loo sure majeertin hadda u bahan tahay daakhiliyad la siiyo soomaalida kale ma rabto federaal oo wax g p lf la timid marka unitary state decentralizera soomaaliland caasimadeedu tahay 6-6 haddii lagu noqdo ra-iisul wasaarahana haba laga takhaluso nidaamka soomaaliland haddii la qaado ee madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka soomaaliya midnimadeedu waa xididi waxa loo xis khilaafayaana ma jira marka waxa weeyaan hadda khilaafka markaan kusoo noqonaynaa ee dowladda soomaaliya
dastuurka qaranku wuxuu u samaysan yahay sidii waddanka lagu kala qoyn lahaa. Soomaaliland qadiyadaasi kuma jirta. Soomaalida waxaa lagu cadaadinayaa 4.5 iyo federaal Ethiopia soo samaysay iyo gumaysiga caalamka. Marka waa dastuur gumaysi oo waddanka kala jeexjeexaya, ugu yaraan jahawareer ku abuuraya, nabarka ka jebinaya reer walba. Ma shaqaynaya kaas, waana qabyo baku qabyo u yahay, hala duuduubo, waqooyiga ha lagu midoobo, lix iyo lixdii ha lagu noqdo, cidna cid muqadas iyo waxa iyo mujaahid iyo sheekada waan iska daymanaa. Wixiise ishayaya weli caloolxumo ku jirto, haayada culimada dhammayn iyo madaxdhaqameedka iyo waxa oo beelaysiyo ayaa ma jira. Laakiin waqtigan imikaa sababta la isku marinaya ee Soomaaliland iyo Soomaaliyaan wadahadaladooda ayan socon lahayn waxa weeyaan dastuurka qaran ee waddanku wuxuu ku samaysan yahay in koonfurna Itoobiya ahaan loo abaabulo oo kila beela loo sameeyo oo federaal dabalka lagaga jebiyo, Soomaalilandna Eritreya kale laga dhigo, iyadana loo adoomiyo maxay ahaydana beelaha taafiyo isbitaal dhinaca loogu sooco oo markaad Soomaalidana weligeed qasnaa. Waxaana inagaa qoorta surano Nairobi iyo Jibuuti iyo tagay, kaasina may timaadeen haddayna jabhaduhuyna eryanay. Marka jabhadahan colaadda ha layska daayo, waqooyiga ha lagu midoobo, cidna cadyeena qasbin, waddankani wuu sahlan yahay midnimadiisu, wax ka sahlan ma jiraan. Cidii markaa diversity aan ku baraarugaynaa raxan weyn oo kale iyo jareer weyn iyo waxaan odhanay waa diversity management. Marka federaal iyo waddanko dhan raxa weyn darsi uu noqdo maaha in ma jeesan rectifi federaal loo noqdo maaha, waddankan waa la hagaajin karaa, laakiin waa in qodob badan ay soo noqnoqdaan. Waa education hadda doodeenan oo kale inaga nagu ekaato maaha, waa inay siyaasad noqotaa, siyaasinta u gudbaysa, ardayse u gudbaysa, garowa u gudbaysa, dadkuna ka doodaan wax noo taabu. Yani taabu maaha midnimo, taabu maaha gonstag maaha, taabu maaha midkoodna cawro maaha, wax walba waa laga doodaya. Waya waad maasanta gabagabadii qodobka ugu dambeeyay mudane Jaamus, mar kale iyo midnimo ururkan ay ku midoobeen hal abuurka ama wadaagta guud ayaa haldoorka gobolada waqooyi. Dhinaca togan marka laga eegayo midnimada guud ahaan adoo soo koobayo, waa maxay maadaama adigu xogayaha guud aad tahay ee ururka, halka aad ka taagantihiin ururka? Mar kale midnimo laba ambaqaad buu leeyahay. Ambaqaadka koowaad waxa weeyaan sida reer waqooyigii kala irdhoobay oo ku kala irdhoobay dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhacay, horta la isugu soo celin lahaa oo reer waqooyinimadii dib ugu soo noqon lahay. Talabaadna sidii khilaafka siyaasadeed oo ku saabsan gooni isutaagga iyo midnimada ay xal uga gaari lahaayeen iyagoo isdhegaysanaya oo qolaba cidna aan la hasbay. Taasi waa tan koowaad oo waa dhinaca waqooyiga. Labaadna, ururka marka la midnimo wuxuu aaminsan yahay in ay midnimadii Soomaali lagu aasaasay oo ambaqaadkii Soomaalinimo cabashooyinkii ka soo baxay xilligii lixdankii xornimada markii la qaatay kabacdi, la isku dursaday kabacdi, la xallin karo. Wax haddeer la xallin kara qaabka siyaasadeed haddeer Soomaalidu tahayna, arrintaas xal fudud laga gaari karo. Wixii dhacay oo dhibaato ahna laga garnaqsan karo oo la isaga garaabi karo. Haddeer waxaynu sheegnay in lafdhabar ay u tahay goonistaaga Soomaaliland xasuuqii ka dhacay waqooyi, laakiin 30 sano oo ay Soomaaliland gooni u taagan tahay, dhib kale oo ay Soomaali ka sheeganaysaa ma jirto. Taa macnaheedu waxa weeyaan wixii dhacayna waa laga garnaqsan karaa, sida reer waqooyiba dhexdooda ay nabada dar ugu wada joogaan oo laga yaabay inay uga gudbeen waxyaalihii dhacay dhexdooda ka dhacay, marmarka qaarkood ay xasaasiyad soo celiso maayo. Marka ururka marka la midnimo hadaan kusoo koobo, wuxuu rabaa reer waqooyi wada socda oo dan wadaaga oo reer waqooyinimada iyo is-ahaanshihii reer waqooyinimo ay soo noqoto, dabadeedna loo hawlgalo soo celinta midnimadii Soomaaliyeed, iyada oo ururku aaminsan yahay in ay suurtagal tahay arrintaasi, midnimadana arrin loo baahan yahay oo dadka wada anfacaysa ay tahay. Aad baad umahadsan tahay. Mirarka u dambeeya Doctor Xasan Shacale ayaan leh, soo dhawow, maxaad kusoo gunaanadaysaa? Maxamed si fiican buu sheegay. Anigu waxaan odhan lahaa maadaama aan 6 sano dowlad ku midownay qolyaha federaal waqooyi in ayna isku xirin ku mirinay baa ka weyn waqooyi, yani imika goonidiisa lagu xiiqayn waqooyinimadii iyo koonfurnimadii sadexdii unbaa furane, dadku waxba yayna kala soocna, waxba waqooyi soocan. Qadyada waqooyigu sidee ee waqooyiga soocan ku dhaqinaa soocan ama koonfurnaa soocan,
koonfur ma noqonayso waxaa laga dhigay etoobiya kalaa laga dhigay hoolagnadu baa laga dhigay maxaaxdaday oo meel iyo diino oo taarood iyo hawiye iyo waxa etoobiya kili loo kale waa kili layar tinteeda caysana oo mid ka saarayso marka waxa weyaan soomaaliya waqooyi baa lagu mirinayaa wixii khaldamay ee sideed iyo lixdan kun shaqo haddii la baxaayo halga lagu kala mirinay regionalism hadday tahay ee waqooyi dhexdeeda iyo hadday hadday gobolnimo hoose hadday tahay iyo hadday ka weyneen laashinka hadday tahayba iyadoo qaran la yahay baa wasi marka yani adduunkii banaan bayaxsan tahay waa lagu soo faragelinaya waa lagu qasaya marka dib uma dhuugan kartid tan waa inaad noqotaa sida ninka soomaaliyana kale ugu sheega tan ha lagu yiraahdo soomaaliya iyo puntland iyo waxaan hala isku keeno ciidan galaan hala helo universitygan iyo waxaan maaraynteeda iyo gobolinta iyo mise gobol baa laga dhigaa iyo waxaan waa nation building marka taa ha ku xaniidi inaad jirto hadaysina ku midoo doona noqo adduunka ha kusoo xasadadeeda ku yimaado dukaaga ha shaqeeyaan waqooyinimadii koonfuradeena ha laga shaqeeyo oo siyaasada ku mashquulsanay iyagoo waqtigeeda ha soo dhaweeyaan waxa maqan iyo waxay tahayba iyo waddanku halkuu ku noqon lahaa laakiin in iyadoo la kala socayo waqooyin baan miraynayna ama meel waqooyiga koonfur way midoobeene dacwadii uqaa u qaad waayo wixii laska dhaga jiray markii hore ee dowladii hore a iska dhaga jireen ee raadinkiina soo gaarsiiyey dacwadii uqaadoo hagaaji oo hargeysada ku hagaaji ama burcada ku hagaaji laakiin waddanka waa in waqooyiga nabadda ah ee dowladda lagu mideeya ee wixiina la baahiyaayo hadda waa clan state ka timida jabhad waa national troupa soomaaliya waa caasimada midooyin tahay waxwalbana waa laga shaqaynaya diversityga iyo wal marka inuu xalaa dambaysiye maaha waa in adduunkii kuguma sinaya qaa adduunkii wuxuu ku haystaa failed state waxaa lagugu wadaa mahmiyadnimo waxaana khalaasha dowladda caysa dowlad axmamad oo reer khalaashii ku jirta aan ahad in lagu rogin marka waqooyiga kuntabaanba iyada ayaa la galaysa khalaasha marka waa in waddanka waqooyiga loo xiraa soomaalida nabaddii ay dhaqaaqdaa kalaa markaa incentivenaysaa nabaddii u hawlgasho oo madaxdii ay hawlgasho waa hagaag waa yahay aad ayaad mahadsantihiin inta ayaan kusoo afbeeraynaa barnaamijkeeni maanta anagu magac darnay amuuraha soomaalida doodaasina maanta waxaa marti ku ahaa mudane maxamuud aadan jaamus oo xogeyaha guud mar kale iyo midnimo sidoo kale doctor xasan sheekh cabdiyaale oo xubinka ah mar kale iyo midnimo ikhyaarta iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh barnaamijka la socday waxaanu idin leenahay guuleysta aad baad u mahadsantihiin.